السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ميل كستو تشوكتان وحد كسور دواتان ورك عربسية نيوز قد بدأت وركيك حلقنا تكودا وندون تان وحا كمدا قراحية كالدعا ودن كيتوبيا قراحان مقالة بحرداري وقويق دالكاسي ودن كيوكينا حلبان كيف ويليامسون ومركلة سومالي لانو بلان قاطي قد يدي داقون سرادين تا وهرقين دونو ميل كستو عالم كمدا مدوغ أفريكا وركسو صاري حيساد السودان يتوبيا Turkiga oo aqbalay in dalalka Sweden iyo Finland ay ku biiri karaan gaashaanburta NATO daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaro warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faafasana waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan Madaxda gudiga midowga Afrika ayaa ku baaqay in la isxakameeyo oo la istajiyo lana wada hadlo iyadoo muranka xadka u dhaxeeyay Ethiopia iyo Sudan aad looga cabsi qabo inuu cirka isku sii shaheero bayaan uu soo saaray Muuse Faki Maxamed ayuu ku yiri labada dal ee walaalaha ah waa inay ku dhameeyaan wixii khilaaf ah si nabad ah ciidamada Ethiopia iyo kuwa Sudan ayaa ku dagaalamay deegaanka lagu muransan yahay ee Al-Fashaq kadib markii la sheegay in goob gaar ah lagu toogtay 7 askari oo Sudani ah iyo qof rayid ah dhammaadkii usbuucii hore. Xildhibaan Keith Williamson oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa qaabilay xildhibaanno ka socda Somaliland oo booqasho ku jooga London. Xildhibaan Keith Williamson oo u dooda qadiyadda madaxbanaanida Somaliland ayaa xildhibaanada uu hoggaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Saciid Mira Maxamed waxa uu sheegay inuu sii waday dadaalka uu ugu jiro in Somaliland beesha caalamka iyo dalkiisa Ingiriiska ka hesha aqoonsi buuxa. Xildhibaanadan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, ayaa muddo socdaal ku joogay dalka Ingiriiska. Xildhibaanada la kulmay xildhibaan Keith Williamson ayaa kala ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Saciid Mira Faarax, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, xildhibaan Abakar Saciid Cali, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Axmed, xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdulaahi, xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul iyo xildhibaan Saalax Maxamed Diriic. Gaashaanburta NATO ayaa daabacday heshiis lagu dardar gelinayo xubinnimada dalalka Sweden iyo Finland taasoo soo afjaraysa 18 sano oo dalalkaasi ay military ahaan dhexdhexaad ahaayeen. Dalka Turkiga ayaa hore uga soo horjeedsaday qorshahani isaga oo ku eedeeyay Sweden iyo Finland inay marti geliyaan dad u dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta oo Turkigu u arka argagixiso, balse habeenkii xalay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka tanaasulay diidmadaasi, taa beddelkeedana waxa uu Turkigu qaatay damaanad qaad dhanka ammaanka ah. Xukuumadda Moscow ayaa ballaarinta NATO ku tilmaantay mid xasilooni darro abuureysa. Qaraxyo ayaa ka dhacay 4 goob oo kala duwan oo ku yaalla magaalada Bahardar ee waqooyiga dalka Ethiopia sida booliisku sheegeen. Tani ayaa muujinaysa in ammaanka gobolka Amhaarada oo ah gobolka labaad ee ugu weyn dalka Ethiopia uu sii xumaanayo, sida ay sheegtay afhayeenka booliiska. Qaraxyada lala bartilmaameedsaday goobo istaraatiiji ah oo ah gudaha magaalada xarunta waa gobolka, waxaana looga dan lahaa in lagu argagixiyo shacabka. Ma aysan shaacin inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, balse waxay xaqiijisay in 6 qof oo looga shakisan yahay inay falkaasi ka dambeeyeen in gacanta lagu soo dhigay. Warar kale ee deegaankaasi laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda deegaankaasi ay degan tahay. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Portugal, madaxweynihii hore ee Angola Jose Eduardo de Santos ayaa kooma ku jira isbitaal ku yaalla magaalada Barcelona. Jose Eduardo de Santos waxa uu ku jiraa xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Barcelona, waxaana uu ku jiraa koomo kadib markii uu ka soo kabsaday COVID-19, ayay tiri wakaaladda wararka ee de Portugal ee Lusa News Agency Africa. Waxaa sii kordhaya wararka laysla dhexmarayo ee ku saabsan caafimaadka de Santos, iyadoo wargeyska Portuguese Express uu ku tilmaamay xaaladiisa caafimaad mid aan waxba laga qaban karin. Dhanka kale, gabadha madaxweynaha Tisaya de Santos ayaa dhaleecaysa kuwa diyaarinaya aaskiisa. Jose Eduardo de Santos waxa uu madaxweynaha Angola ahaa laga bilaabo 1997 ilaa 2017. Taliyihii hore ciidamada cirka ee waddanka Pakistan Maxamed Anwar Shamiim oo hadda howlgab ah ayaa shaac ka qaaday faahfaahin ku saabsan qorshayaashii military ay ku damacsanaayeen in ay weeraraan Hindiya.
جنرال شميم ayaa sheegay in sanadkii 1948 ay taliska militariga Pakistan damceen in ay weerar la beegsadaan xarunta cilmi baarista atomiga Hindiya ee Bahaba oo ku taala tuulada Trombi. Sababta qorshahaasi uu ku yimid ayaa ahayd in xilligaasi ay militariga Pakistan ka cabsanayeen in diyaaradaha dagaalka ee Hindiya ay duqeyaan shaybaarka Pakistan lagu farsameeyay nuclearka oo ku yaala magaalada Kahuta. Waxaa jira dad kooban oo markaasi si dhab ah u faahfaahsanaya xogta rasmiga ah ee ku saabsan hawlgalkaasi military. Talii hore ee ciidanka cirka ee Pakistan oo khudbad ka jeediyay 16 bishii December ee sanadkii 1948 ayaa sheegay in xilligaasi ay Pakistan ku tashanaysay in hubka nukliyeerka booskiisa adeegsadaan diyaaradaha dagaalka ee noocoodu yahay F-16. Pakistan markaasi sanado badan ayaa uga dhinnaa in ay yeelato awoodda hubka sida baan wax u gumaaday nukliyeerka. 28-kii bishii May ee sanadkii 1989 ayaa ahayd markii ugu horeysay ee Pakistan ku dhawaaqday in ay ku hubaysan tahay nukliyeerka, inkastoo cadaawadda kala dhaxaysa Hindiya ay soo jirtay waqti aad ugu horeeya xilligaasi. Waxaa weli taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhiga ee Pakistan dhagahooda ka sii guuxaya guuldarradii ay kala kulmeen Hindiya oo dagaal hore dhex maray sanadkii 1978-kii. Madaxweynaha Pakistan ee waqtigaas Siyaadul Haq ayaa amar ku siiyay taliskii militariga in ay darajada u kordhiyaan taliyaha ciidanka cirka, kana dhigaan Anwar Shamim. Xilkaasi waxa uu hayay ilaa laga gaaray sanadkii 1988-kii. Anwar Shamim shaqadiisa ma aysan ahayn oo kaliya inuu diyaaradaha F-16 ku soo kordhiyay awoodda ciidamada cirka ee Pakistan, waxa uu sidoo kale xaqiijiyay in diyaaradahaasi ay howlgaladooda si rasmi ah u bilaabaan sanadkii 1983-kii. Ilaa laga gaaray markii uu howlgabka noqday, waxa uu la taliye khaas ah u ahaa jeneraal Siyaul Haq oo uu ka caawin jiray xogaha ku saabsan arrimaha militariga iyo amniga. Sidaas awgeed, isla markii uu shaqada joojiyay sanadkii 1988-kii, waxa uu jeediyay khudbad uu ku fashilay macluumaadkii ku saabsanaa qorshayaasha weerarada. Hal sano kadib markii ay Pakistan xaqiijisay in haysato hubka nukliyeerka, waxaa qarxay dagaalkii ay la gashay Hindiya ee la magac baxay Kargil oo dhacay sanadkii 1999-kii. Dadka qaar ayaa xitaa isweydiinaya su'aal ku saabsan in Hindiya iyo Israa'iil ay rabeen in ay burburiyaan hubka nukliyeerka ee haysato Pakistan. Hore waxa uu sii jiray sheekada ku saabsan in diyaarad dagaal oo ay Israa'iil leedahay ay burburisay warshadda nukliyeerka ee dalka Ciraaq. 40 sano ka hor ayuu dhacay howlgalkaasi oo ay Israa'iil ku magacowday Operation Obera, waxaana loo adeegsaday diyaaradda militariga ee loo yaqaano F-16. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa soo tabiyay in Israa'iil ay sheegtay in haddii aysan weerarkaasi fulin lahayn ay Ciraaq awood u yeelan lahayd hubka nukliyeerka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareedintan warkan warkiciga kulmi doono waxaan kaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.